العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. دمرك قروح بضان لا مروين لا حبل لا هلكم فديا ادي ادن سلام يا سلام عليكم ورحمه الله وبركاته. وحن سلام يا كلا مامولك دغمدا او رغا قون لا ايانا دو سلام يا وحن سيغار او سلام يا عبد الناصر وافينكا دغمدا قعم ديره ونين قوني هنا ورنتي ابابل كان يسقولها وبابل كان يسقولها انت كلام هذا حدا دغمدا وحن لا يا حبليه انما با سدا وافينكو ودد علي و دبر عشان نود دبا تاغنا ان نو نيمادنو ان يساو ددالان او ددك اي واحد كشقيان ادو كن ان كلا شقيسان waxa kale oo idin sheegaya di la yiraahdo magaalada ay imka jeegaysan degan tihiin hadii ay baydmo xafiisay u leeyahay halkan ku soo halkan baad hoos iman doontaan laakiin laama la furi doona laamihi wali furistoodii may gaarin mid iyo labada wixii la idin ka fur karay halka waa la idin ka furaya marka halkaas maamulka degmadu idin ka soo sameyn doona oo xafiisadana kala dooni doona maamul aad iska soo dooratan mid anagu doornay maaha ku dumarkiyo dhalinyaradu ay ku jiraan iska soo dooratan ayaa la idin magacaabi doonaa kaambeynkina wali muu gaarin dabeetana waqtigaas la furi doonaa marka laamaha la bilaabo imika waxa la furaa uun degmooyinkii marka taasina waad sugaysaan hadii la hayo halka waxaan filayaa magacayga culays badan baa la saaro waa la soo celceliyey daanu madaxweynihii ma noqonayo anugu waxaa laga yaabaa un deynan maamulka dowladda ka mid noqdo hadii ilaahay nasiibku isiiyo oo uu qadaro haddii aan ka mid noqdana wixii aan idinla qaban karayo ayaanu idinla qabanaynaa oo baahiyeynaa odhan maayo waxaasaanu qabanaynaa laakiin maadaama ay hargeysa haddee ka mid tihiin waa caafad hargeysa ka mida soo maaha waxa weeyaan de waxaan dowladda hoose maayarka waa xisbiganu ka soo baxay iyaga majoritiga wadaniya wixii laydin qabanaya walay dhibaato ka taagantahayba sidii la iska wada daba maray biyaha idan qaadaya waxaasoo kale iyo meelaha jexjexyada iyo wixii dhibida ka haysto dhanba dadaalkeedu wuxuu noqonaa waxaan been laga sheegaynaa marka la qaban doono marka waxa laala wixii suuragaree laydin qaban karayo waa la qaban doonaa wax kale lagama hadlayo shalay waxa doorateen inankiini oo madaxweynaad ka dhigteen oo gacantiinaad ku siiseen qalad maydaan lahayn oo qalad baad leedahay idan odhan maayo laakiin de waqtigiisa uu dhammaysta uu qaatay shantiina uu dhammaystay intii uu ku darsanay inuu ku darsaday imikana waxaan idin leeyahay anugu soo kumaydaan garaadkiina kumaydaan iman qofna miyuudu soo khasbay soo garaadkiina intaad ku timaadaan inaad ku biirtaan maydaan garan xisbiga wadani marka waxay kula daad garaadkiina ku dartaan anaguna cidna ma soo khasbano xisbiga xisbiga wadana cidna ma yidhaahdo khasab igu soo gala cidna lacag intuu u qaybiyo igu kaalaya ma yidhaahdo dadka wuxuu u daayaa madaxiisa iyo fikradiisa iyo xornimadiisa u daaya halka ku marayo saasaan nahay marka waxa weeyaan muuse waqtigiisa uu dhammaystay anagu halkan waxba ka waranayno uu qaatay nin soo maray halkaasoo 7 sanad ka basday ma jiro waqtigiisana saasuu ku dhammaaday haddii ilaahay u qadaray doorashu gelayay oo uu helayo inteenan midna ka hor joogsan maayo laakiin inagu arageyna waxaanu arkaynaa in shacabigii reer Soomaaliland oo dhami doonayo isbeddel u doonayo oy doonayaan in qof cusub yimaado oo bal isaga u dhaama inuu yimaado annaguna waxaanu aaminsanahay inuu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi noqon doono ka u dhaama boqolkiiba boqol dadkan iyo dalkanba oo dalkan waxaa loo dhiibay isaga Muuse isagoo midaysan oo nabad ah maantana wuxuu ka tegayaa isagoo dalkii qabyaaladiina ku badato reer reer la isu haysto gobollo dhan oo maqan oo dalkii ka maqan oo iyagoo xoroho Soomaaliland ka tirsan loo dhiibay marka waxa weeyaan taa idinka qiimeyn karo anagu ma qiimeynno marka qofku waxa la doonayaa isagoo garaadkiisa isticmaalo cidii uu ku qiimeeyo ee uu garto sidaad u soo garteen wadani inaad siisaan cidna ijbaarimeyno anagu waxaan iska codsanaynaa waxaan leenahay waxna la arka waxa dhaw wax qabadka aniga wax isaarayaan Ismaaciil baa ka ah anuu kamay hiye intaydoona dhamaan usmane malaha odaynimada iyo daahanta iyo mas'uuliyadahan soo maray darteed markay leeyihiin waxba kama qabo xisbigana reerka la yiraahdo habar oo lama saacad masaadi deegaankeenaanu ka dhigno keligay maaha intan iyo in kalaba way joogtaa badani waa nala mid markaan anagu maqannahay ma mar kalaba u imanayaan
sidana kaloon baydu ku iman doonaan waan la mid way joogan rag farabadan oo xisbiga ka tirsan baan ku jira marka iyada waa la iyo odayaalba waan u leenahay marka iyaguna kulli waan la miduno wax qabadkaas u baydina jicidii miduu nagu duceeya waxaanu sheegayna ilaahay inuu ka dhameeyo aan aroorta noqon dad madax taago daaqadayda ka xidha midna ugu duceeya abdirahmaan in badan baa laydin amaanay oo halkan laga sheegay soomaa in ilaahay ki dadkiisa iyo dalkiisa sidoo imka u garanayo inuu xil haynin maalintu qabto ilaahay inuu ku hanuuniyo oo umariyo dariiq aan wanaagsan oo dadkiisa iyo dalkiisa u sinaadaan waayo daraf ila daraf Soomaaliland dhan buu xukumaya cadaalad baa la doonayaa in lagu xukumo cadaalada lagu xukumayo wixii ilaahay idinka siin baad helaysaan laakiin waxaan aaminsanahay boqolkiiba boqol in wax laydin qaban doono insha Allah isbedeli doonto shalay intii nin qofnana lama joogin qof qof baan ku joognay waana la shiiday oo dhagaxana la dhacayay layd baa socotay maantana daweydika wada yimid qofna anagoon soo qasbin layda laydeedii baa socota marka layda socota waxaan leenahay ilaahu balaayo ay nooga dhigin tii hore ka darane barxad iyo khayr ummad iyo shacabkaaga uga dhig walada degmada waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin degmada gacma dheer way ballaaran tahay hablaha kam tirsan ee jooga waan gubaabinaya waxaan leeyahay sidaa aad u shaqeynaysaan shaqada halkii ka xojiya shaqeeya idinkana xafiisadiina halkaas aan ku xilnay waa la idinka furi doona waa la idinku imin doona waa la idinka warri doona xiriirka markuu noqdo degmadiina la soo xiriiraysaan degmaduna waxa la soo xiriiraysaa muxuu ahaayay gobolka la soo xiriiraysaa wixii gobol dheeraada halkan ilaa farweynaa ilaa meel walba ninkaas oo madaxda kamid ah wakiil nooga noqon doono abaadir la yiraa macnaha wixii u qabsoomi waayoon bay anaga nagala soo xiriirayaan wixii u qabsoomi waayay haddii ay dhacdo xataa marka inay cabashi jirto degmadii ka cabanaysaan degmadii intaasoo gudoomiye ay leeyihiin gudoomiye ku xigeen bay leeyihiin xoogay ay leeyihiin waxay leeyihiin garabkii haweenkay leeyihiin garabkii wacyigelintay leeyihiin gabarkii dhalinyaraday leeyihiin intaasoo maamulo weeyii telefoonadooda iyaga idin siin doono waad ka qaadanaysaan haddaa daliil aragtaan waxaanu jecelnay inaadna soo gaadhsiisaan ood abaadir oo kale telefoonkiisa qorataan isaguna inoo dhexeeyo waayo intayadoona haddana telefoonaydsina waad ku wareeraysaan degmadeedna ma doona in lasoo gacan dhaafay qofka annaga degmada noo soo dhaafaya waa inuu noqdo qof degmadii wax ka tabanaya iyaguna markay nala soo hadlaan waa hadday gobolkii wax ka tabanayaan anaguna marka aanu gobolka nidhahno waar tabashada degmadii tabanaysa wax ka qabta intaasaa horta macnaheedu u dhamiyahay waa degmo u madax bannaan shaqadeeda iyo maamulkeedoona ku ilaalino gobolka iyo hoos tagtaa gobolku gudoomiyuu leeyahay nasiib daro annagaan u sheegina gudoomiyuuna yimaaday ahayd kuwa dambe waan u sheegi doonaa iyaguna way ogeysiin doonaa annaguna waan ogeysiin doonaa waxaan leedahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin niyad sami weeyaan idinku halka wanaagsaneed sidaa u aragteen maanta waxaan ugula qabtaa annaguna ilaahay waxaanu ka baryayna waxaanu qowl afka idinlakan leenahay in ilaahay ka dhabeeyo oo noqdo kuwa wax idin qabta assalaamu calaykum. I'm just going to get to it.